koow wax na soo booqto waa maalinta koobaan oo na xasuusto wax madaxoo noo imaaday ama waxuu ku lugleeyahabo maanan arkin n markaa gabadhan toos noo soo qaabishay mahad baanu colinaynaa maxaad weyn oo weyn oo weyn oo weyn yaan u haynaa udgoon siyaad kuno anay waaban quusanay madaxda aan dooranay waaban ka quusanay sababtoo ah iyad kelimaanaandoorana shacabka ku dhaqan tuulada mansabubu ee degmada faafi deegaanka gaarisa ayaa ka mahadceliyeen mucaawino isugu jirtay raashiin gogol iyo agab kale oo ay halkaasi gaarsiisay wakiilka haweenka ee deegaanka gaarisa honorpol amina udgoon dadka tuulada oo xayirnaa muddo bilo'ah kadib fatahaadihii rababka ka da-ay dalka oo jaray dhammaan inta badan wadooyinka gobolka ayaa aada uga mahad celiyeen gargaarka ka soo gaaray xafiiska wakiilka haweenka gaarisa oo ay ku tilmaameen inay iyadu tahay mas-uulkii ugu horeeyey ee soo xasuusta shacabka kadib dhibaatadii fatahaadaha iyo dhibka ee soo gaaray ree mansa buubuwainn waanidin wadnanmsdhat

magacayga waa xasaن cres yarow waxaan ka soconnaa oo aan idinka soo salaanay xaفiiskii women rep garisa county moshimo udgoonsiyaad waxaan wadnaa qalab iskugu jiro cuنo iyo qalab kale sida joodeeryaal sida burjikayaal oo wax lagu karsanay waxaan ka warqabnaa oo antexgelinayna inay mansabubu ay tahay tuulooyinka aad ay u saameeyeen biyihii ma aragtay fatahaadka ahaa annagoo ma aragtay middaas iyid ay xusayno yaan xafiiska idinka soo booqannay waxaan rabnaa inaad naga guddoontiin qalabka asaga e waxaan kaloo aan salaan idinka wadnaa mooshimo odgoonsiyaad anigu magaiga waxaala yihahdaa aadashadoo dhama waa retiir jhief mansabubu alxamdu lilaah magaaladan waa magaalo iska barakaysan fatahaddii wayna gashay hadda wax nafoo aan nooga dhunta oo nooga nooga aan ku waaynana ma jirto dhaqaale ahaan unbaa kastoo dhaawac dhaawac ayaana soo gaaray taasna ilaahay baa mahadleh kolley biyaa hadday meel galaanna dhibkoodana waa leeyihiin dheeftoodana wo ay leeyihiin

reer cros oo anagoo marat odayaal intaan shim la hadalay uu keenay oo waxyar noo soo tuureen waa aen ka dambe wax madaxoo noo imaaday ama wau ku lugleeyahabo arka gabadha toos noo soo qaabihay mahad baa celinnaa wxaa len walaal waa mahadsan tahay reemansabobo haddaannahay odayaashii joogeen waan kaa gudoonay salaanti aad noo soo dirtana waan kaa guddoonnay wixii dadkii maarata fatahaadii ay saamaysana ad ku soo booqatana iyadana si kal yo laable baan kaaga guddoonnay orta mahad iska leh warafadna dhib unan soo marnay lakin alxamdu ashukr ilahy baan noo keenay allahna naga bixiyey laakiini gabadhan mahad weyn baan u haynaa hadda mahad weyn oo wen oo wen oo weyn yaan u haynaa udgoonsiyaad kuno ilaahayna mahad baan u celinaynaa iidana mahad ban u celinaynaa waayo mejan wuxuu intuu noogu imaaday xaansha naga baryay iid keli ma ehene ma yareen fasaahaadkisuu noo galay waa first ruux uhorraysayna soo kor joogsado ee dhibaatadaanada intuu xafiiskiisa ka arkay si toosa u soo qaabilaa iyida ma hadda iyida waa u haynaa horta waxaana leenaha walaalay intaan ha ku ekaanin inta kalena waxaan leennaha niman yahow bal isa soo xasuusta oo magaalada haddaa waa siduu jiifka sheege waxaa jiraa dad bannaank baryo oo dugal ku jiro oo ilahay nagu ogyo been ay ahayn wixii loo soo geli karo maansabubu way u baahantaa maan dhibaato kale haday sii qata mal gurya un baa ka dumeen dad kama dhimanin dunye kama dhammaanin alxamdu al-shuru haddana waxaan ku jirnaa xisaabta igin faa'idadii biyaha la faa'idaysanay maxaa yaley hulka emrn waa la beeranayaa duniyada way noo daaqaysaa alxamdulilah laakiin dhibka hore ay noo geysteen yaanan maxay ahayday dhib weyn ahaa malayni maansaabubu waxa ka dhace ee fasahaad ahaa nin aan ogeen malaha aduunka meelaan laga arkina maal jiro madaxda aan dooranay waxaa ka mid e madaxweynaha ruto dadkaan dooranaso kuma jiro waxaan dooranay utgonsiyad waaa doraa afan waaa dooraay enat waaadoo omen r mb mc a udambmnt o waxna soo booqto waa malinta oad oo na xasuusto waxaan umalan hada waaa noogu daran caafimadarada ka dhacday magaaladant waxaa kamid wax masquul oo noo dhaqan malaha masqulihii waay ku dume kudi xaafadaha u dil baa na dhex yaala sgoon siyeed way mahadsan tahay ilahy baa horta mahad leh waa gabadhaangi aan dooranay haddana in sha allahu tacaalaa waan la shaqaynaynaa waana dooranaynaa gabadhaas ayada ah na soo salaantay salaanteeda waan qaadnay mahad baanan u celinaynaa waanan u ducayneynaa waana qofkii koowaad

siduu ninkii iga horeyey walaalka annaga sheege madaxweyneaan soo dooranay waxaan dooranay muxuu ahaa gavana sanatan dooranay imbi baan dooranay woman rer baan dooranay waxaa u dambeeyey mc a qofkii koowaad oo na xanuunsaoo na danqistay ayaa ayada ah sidaa awgeeda annaga waxaan mudannahay inaan u celino mahad una duceyno walibaa duca ogu darno unjibril baal dhaha walaahi a udgon waan salaamayaa alaam badigeed dadkaan had guri oo dawlada leedo gemh oo meeshaaa ku jira dadk ilmaga amanama haysta gurihii waynaga dumeen maansabubo hadaho walaa udgoonwa mahadsantaa alaabtiasoo diibtaana o gaat waaakabarhana ina ailaad kawynagurioimdaladanu qayliso hadana si anoo gargaa oo kordhista daal umaleyn mesa anakaa gaasiin au halgalne

meel hadla joogsan at iuul kudim biyeemlmabb inbiyga d w ka xn man ma jirt m danaga ad ma dadku dhima ad uln mmnabubu walaa udgoon waaan rabnaa i furan iyo gaan iran inaad kusoo firisaan aad u jecel wanoo kentana bolki bol aad ku maadsantaa waxaana kaa rajaynna meesha aadtaagan meel kawyn all ku gaarsiiyo